naxariista hooyo iyo gabadh yar ay dhashay ayaa maalintii shalay ee gaajay haraad ugu geeriyooday tuulada Ceesho 8 kiiloomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco sida uu warbaahinta u xaqiijiyay aabaha ay ka dhinteen ilmaha iyo waliba xaaskiisu waxa weeye isagoo uga geeriyooday xaaskii iyo wixii ay dhasheyba oo ay u dhinteen caafimaad darro iyo haraad waxa weeye ayaan walbana arrinkii yimaadaba Ceesho laga dhaafiyo wadada waxa iyaguna dhankooda warbaahinta uga warbixiyey abaarta baahsan ee ka jirta deegaanka tuulada Ceesho gaajo iyo darxumo aan iyo caafimaad darro aan cid u eegay oo dhakhtar u imaanay ayaa u geeriyooday geeri oo gaajo iyo darxumo iyo dawo darro iyo waxa weeyaan cid aan eegayn biyo la'aan waxaan kuuna nimcadeedu badan tahay dadkaas waxay u nimcaysan yihiinna waxa weeyaan waa gaajo iyo darxumo aan cid eegayn 8 kiiloomitirna waa u jirtaa magaalada walaalo waxna noo taraa ma jirto dawo darro dhar dhaan darxumo gurigooda iyo nimcadooduna badan tahay xoolahoodii macaldabeeroodii xayeeseen waxa weeyaan maanta wixii aan noo qaban karayo aan noo qabto haddii ilaahay ka dhigo maydkii waxa weeyaan nimcadii wataa istultaala 3-2 qof baa ku baxay meesha midna imika laga qaadayaa waxaan kuuri mataanay dhashay caafimaad darro iyo eegilaan iyo ogolaan iyo ay ku socdeen dadkaas abaartu waxay noo saamaysay si ballaaran oo aan dad iyo xoolba saamaysay oo dadkii iyo xooliba raashin doonaya jirana waxaan kuuri haddii abaar baan haysata gaajaan haysata darxumaan haysata halkaasaa raashin ku naga dhaafaa dhul badanoo aan la shee aan la gaari karin waa la geeyaa biyo iyo baadba annaga cidinama eegto habeenkii xaalahaa laba qof aa umul baa naga geeriyootay mataana dhashay darxumay u geeriyootay gaajay u geeriyoontay dhakhtarlaan bay u geeriyootay waxa weeye somalilan dowladda waxaan ku codsanay madaxweynaha somalilan waxaan ku codsanaynaa inay na caawiso dadkuna iminka dadkii baktigoodii ayaanu aasaynaa oo sidaa ugu maanta ugu baktiyey haraad iyo gaajo iyo silc iyo gurmad la'aan dadkiina ka awood beeraywaxaanu isugu nimi bannaankan tuulada iyo aaggiisa intii aanu joognay laba bilood muddo gaadhaysa haraad iyo gaajo iyo biyo la'aan baad la'aan ayaa naga heshay waxaana aanu maqlaynay gurmadka somalilan inta ay nin waxaya iyo ninaan waxba haynba dadka reer miyiga waa la caawiyey hareeraha ayuunbay naga dhaafisay anaguna waanu sugaynay uxumaanisla waxba idiina manhaya la soo gaadha dowladda jirta iminka weli wax nala soo gaadha waxmaanu arag ilaah baa markaa hayaalkan waxaanu isugu nimi qobadh umul aroortay oo qofkeedii yaraana raacay haraad iyo biyo la'aan iyo caafimaad darrona u baxday ilaa Ceesho iyo ilaa Kalbarre abaartaa baahsan iyo biyo la'aantaa iyo gaajadaad waxa weeyaan maalin walba adduun baa la bixiyaa ummadda reer Soomaaliland waxaan u baaqayaa inaan xukuumadda jirta dadkii soo doortay maanta 8 kiiloomitir Burco tuulada u jirta lagu baktiyaayo oo gaajo iyo haraad iyo darxumiyo caafimaad darro maanta loogu dhintay aqa aadan maxamed tv ga caalamiga universal magaalada Burco